waxa maanta magaalada Garoowe ee xarunta Puntland si weyn loogu soo dhaweeyay murashax madaxweyne 2019 ee Puntland Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey oo isagu u tartami doona jagada madaxweynaha Puntland. Bulsho tiro badan ayaa soo dhaweysay murashaxa madaxweynaha, waxaana loo soo galbiyay barxadda weyn ee ku taalla magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay reeriyey waa duul taariikh ku leh dalka. Ninka wuxuu ka soo jeedaa reerka uu ka soo jeedo waa reer adduunka baal dahab kaga qoran. Waa nin reeriyey yuu ii la fududaan. May maqlaysaan? Ninka ku soo bixi doona Ilaahay baa yaqaan. Anigu ka mid maahi baarlamaanka, laakiin nabadood soo jireen aan ahay. Waxaan leeyahay Budlaaney, nasiib haddaad leedahay doorta waa haysaan maanta. Yaan doorteen idin seegin, waa soo dhaweynaynaa musharax ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Waa maadsantihiin, waa dhowahay. Abaar baan soo socday, mudda igu qaadatay inaan idin soo gaaro. Maanta waa idin soo gaaray. Waxaan ku jiray raggii yimid shashara ka hor halkaan yimid, may xusuusataan waagii isbeddel waa samaynay, laakiin arrintii meel baa nooga tagnay. Wixii naga dambeeyey oo dhacayna waa ognahay, soo maaha. Sidaynu waxu rabnay maayna ahlin, soo maaha. Waqtigii hadda waxaa la gaaray isbeddel la samayn lahaa, diyaar ma tihiin? Dalka wixii ka dhacay waa ognahay. Wixii ka dhacay mudug iyo gaalkacyo, sool iyo sanaag, boosaase iyo bari iyo buuraha iyo baddeenna waxa ka socda oo burcadnimada oo bililaqaysiga waa ognahay. Arrimahaas inaanu isbeddel ka samaynay aanu soo noqonay. Waxaan rajaynayaa arrimaha inaynu ka wada shaqayno aynu diyaar u nahay. Waa qarankii weeye dowladdii dhexe waxay hadda burbursan tahay muddo laga joogo dhowr iyo labaatan sano. Haddii dowladdii dhexe burbursan tahay, waddankiina u kala shishabay dowlad goboleedyo, meeshii dowladda dhexe laga kaabayay oo laga dhisay oo rajadeeda ahayd oo iftiinku ka soo baxaya halkaanay ahayd Puntland bay ahayd. Ma garanaysaa? Weli waa la idin sugayaa. Kaalinteennii iyo hawsheennii markii hore gurmanay, dowladdii meesha geynay, dowladnimadii soo celinay, caasimadii dalka dhisnay, laakiin u dhimanay, wiilasheennii dalkii bay ku xabaalan yihiin. Laakiin shantii sano la soo dhaafay waxaynu dhiganay isbaaro, dowladdeennii baan la dagaalamaynay. May maqlaysaan? Dalka tiirarka qarannimadu ku taagan tahay mid ka mid oo xoog leh halkan weeye waa Puntland weeye. Dowladdii qaranka haddaynaa dhisin, dowladda dhexe haddaynaa dhisin, qarannimadeennu ma jirto. Haddaan qaran jirinna dalku waa baaba'aya. May maqlaysaan? Dowladda qaranka haddaynaa dhisin, dalku waa baaba'aya. Qaranku ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Meesha ragga la sugayo iyo gabdhaha la sugayo oo qaranka inay kiciyaan, innaga weeye diyaar garooba, halkaasaynu aadaynaa. Somaliland waa soo celinaynaa, Central Somaliana waa kaxaylaynaa, xabad baynu tegaynaa idqalka Yuroopa. Sakariya Maxamed Ciise Wadoni, wararka telefishinka Somali News, Garoowe.